hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan u qabatay arday ku guuleysatay imtixaan maalintii shalay laga qaaday. Kulankaasi oo loogu mahadcelinayo dhammaan baardaydii guuleystay iyo kuwii kale ee ka qayb qaatay imtixaankaasi, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan baardaydii ku guuleystay iyo kuwii ku guuldareystay ayaa waxa uu sheegay: aad iyo aad ayaan runtii naftiina ugu bogaadinayaa, idin hambalyeynayaa guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto maalmaha ka mid ah inay dhacday tartan sida la isugu yimid dadkii ugu sareeyaad ahayd. Dhammaantiin saaka waa barxad iyo bishaaro iyo bogaadin inaynu isugu nimid inaad dadka ugu sareeyseen. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa tiradii kale ee calafku maanta u qorin inay guuleystaan, sida hanaynta, hibada iyo geesinimada leh runtii idinku qirka malaan la keenay yididiila cusub baa inoo soo korodhay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Idinkuna waa waxaad mutaysateen oo shaqaysateen, xuquuqdiinni weeye malaha Afrika iyo dee adduunkaba maanta ka waajibaadkii ka soo baxaaba abaa loogu qabaa. Ninka xuquuqdiisa u celiyaaba loo mahadnaqayaa abaa loogu qabaa, inkastay waatii loo xil saaray tahay. Marka xukuumaddana waan hambalyeynaynaa, idinkana waan idin hambalyeynaynaa, idinka iyo waalidiintiina waan idin hambalyeynaa. Dhanka kalena gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale isla hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa waxay kaadharkii shaqaalaha dawladda ku wareejiyeen maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah isku duwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Awdal. Aan xaq u lahaa inuu qofka magacan sitaa u yahay, sida darteed maanta kaadhkii baynu qaybsan doonaa. Haddii aan la yidhaahdo kaadhkaas aynoo noqon doono baadisooc iyo sumad wanaagsan inuu kaga duwanaano guud ahaanba shaqooyinka aynu qaranka aynu u hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen, iyo inaad shaqaalihiinii adinkiisii aad maamulka u haydeen inaad ugu doontaan kaarka shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobada aynu doonay inaynu gaadhno dib habeynta shaqaalaha dawladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha degmada oo runtii isaguna ka mas-uula shaqaala badan oo dawladaha hoose oo iyaguna ay habay wadaan si oo dib u habaynta shaqaalaha dawladda aynu doonayn iyaguna cashar ka bartaan dib u habaynta shaqaalaha dawladda ah. Waa mid waajiba arintana ay u tahay in xaqiijin iyo taakiidin in dadku ay ogsoonaadaan. Waana stabiska ay dawladda Soomaaliland marayso. Mar waxaynu maraynay aan cashuurba la qaadi karin, horumar iyo waxyaabo kale iska day. Maantana waxaynu stageka aynu maraynaa waa stage lagu kala garto shaqaalihii iyo shacbigii. Waa horumar Soomaaliland gaadhay runtii. Aad iyo aad baan ugu fahmi adday yihiin dadkayga halkaa inaan farageliyo xaaraan bay gatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaalku aan ogahay xanta iyo culayska halka ka fuuli kara. Waa inkanu magaaladiisi ah, gobolkiisi oo magaaladiisi ah, iyo waxyaalaha loola imanayo sida aanu feer uu arintaa isaga taagay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Qofku waxa wanaagsan uu qabto waa loo markhaati furaa.